xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Oodal ayaa siidhka beeraha ka qaybiyey 20 tuulo oo hoos yimaada gobolka Oodal. Siidhkan oo wadajir ay u qaybiyeen wasaaradda beeraha iyo hay'adda IFAD ayaa waxa uu ka koobnaa noocyada kala ah digir, galley, hadhuudh, heed iyo sisin. Sidduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Oodal Maxamed Nuur Suldaan ayaa faahfaahiyey howlgalka ay wasaaraddu ku qaybinayso siidhkan. Maanta waxaan macnihii halkan u imid in aan u qaybino beeraleyda wax soo saarta beeraha, gaar ahaan kuwa soo saara staple food crops-ka ama quudka bini'aadamku ku tiirsan yahay, in loo qaybiyo shinni ay u soo fileen filiyaal ka tirsan wasaaradda beeraha, lana shaqeeya xafiiskan IFAD, lana habeeyey, loona qoondeeyey. Waa arki doonaaye qof walba intii shinni ahaan uu beeran lahaa loo xidxidhay oo loo qorsheeyey ay ku jiraan shinnidii oo lasoo hulay iyo shinniyo cusuboo new variety lah oo ay rabaan in dadku lagu macnihii baraarujiyo ayna bartaan dhinac nafaqo iyo dhinac dhaqaaleba. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socda hay-adda IFAD ee siirkan bixinaysay, waxayna iftiimiyeen sida looga faa'iidaysanayo siirkan. Oo mataqaanaa maanta isku duwihiina way nala socdaa, mas-uulkii hay-adduna way nala socdaa ee gobolkeenan Awdal. Marka waxa weeye waxaan idin ku nimidnay inaad wax ku ool aad noqoto ood example u noqotaan tuulooyinka kale ee idan la mida. Tani marka anagu waxaan bixinaynaa waa wax muunad oo kale sample oo kale weeye. Waxaan rabnaa in boqol qoyso kale inay ka faa'iidaystaan, oo boqol qoyso aan waxba agul qodan karaynin oo danyar ayaan rabnaa. Danyarta waan danaynaynaa, mid kalena waan danaynaynaa iyo guud ahaan oo ka qodan karaya isagu siilka haysta, iyakaan maanta siilka siinay inay ka faa'iidaystaan cilmiga beeraha. Ugu dambeyntii waxa meesha ka maqnayn in beeraleyda iyo mas-uuliyiinta deegaankuba ay ka mahadnaqeen siirkan soo gaaray. Waa hay-adda IFAD, waa hay-adda aan abaalka u hayno ardhay. Maantana waxaad noo wataan boqol qoys shinnidii ay ku beeran lahaayeen beeraha oo digir iyo galley ka kooban. Shinnida beeraha ah degmada u keentay oo ka gudoonnay waa hodan caafi magaalada Boorama.